dawadyaa haka warbaahina hirnwaaad kusoo dhawaataan wararka soomaalid waxaana kamid noqon doona shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho iyadoona shirkaasi usan ka qaybgel madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulahi deni dhinaca kale irkaaswaamanakaqblogaamiacmadaxwenaha jamhuada federaal ee somaalia dr xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran kaasi o ay ka qaybgelayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo buntland kadib khilaaf xooggan oo kala dhexeeyay dowlada federaalk soomaaliya shirkan ayaa waxaa markii ugu horeysay ka qaybgalaya hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka acc khaatuma cabduqaadir axmed califardhiye shirkan oo horey u baaqday waxaana la wariyey markaasi in madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ay ka cudurdaarteen ka qaybgalka shirkaasi dowladda soomaaliya ayaa xiligaasi waxay sheegtay in shirka golaha watashiga qaran aada looga hadli doono markii uu furmo arimaha ku aadan amniga dagaalka ka dhankaha al-shabaab dooda ka taagan dastuurka eo sida laga yeelayo mudaxilaadka sii dhammaanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa ka go-an ballaarinta wadatashiga siyaasadeed iyo mar walba inay muhiim tahay inay isku keento guud ahaan hogaamiyaasha kala duwana maamul goboleedyada dalka islamarkaana lagu gorfeeya shirkaasi wax walboda ugu jirto guud ahaan shacabka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed ayaa aada uga dhorsugaya qodobada kasoo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada muqdishoee caasimada soomaaliya sidoo kalena shirkaasi uusan goobjoog ka ahayn madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deniaaferomayagaanakusoodiga rag burcad ka geysana gudaha magaalada muqdisho kuwaasoo dhibaato u geysan jirayshacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani banaadir damdaboli soomaali ayaawaxa gacanta kudhigeen raglad sheegay ina dhac ugeysanaeen dadka ku dhaqan muqdisho gaar ahaan degmada waabericdamdamaygacanta kudhigay laba nin oo dhibaatoweynka geysanaa magaaladamuqdisolabada nin oo dhac u geysanaa shacabka kunoo xaafado kamiddegmadawaberi gobolbanaadir ayaa booliska gacanta kusoo dhigay iyagoo oo watay tooremortbajaj aheegaindadkaleefaaa kadhaceen wrgeliyeen booliska taasi oo fududaysay in raggan lagu soo qabto howlgal ay fuliyeen ciidamada amniga kuwaasoo kaholgelaya saldiga booliska degmadawaaberhalyayd markii booliska u gacanta kusoo dhigay koox burcad hubeysan oo dhac ka geysatay degmada hilwa kuwaas oo shalay taleefoono badan ka dhacaya gudaha degmadaasi waxaana ugu damben ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada ragga burcada iyadoona hada ay wajahaaan cadaalada ciidamada boolisk somaliayaa mudooyiudabe magaalada muqdisho waa ka waden howlgalo lagu xaqiijina amniga kuwaas a kagu hortagayaan ragga burcad u geysanaya shacabka ku dhaqan gobolkani banaadir shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashihii dhaawac ayaa ka dhacay galbeedka magaalada hargeysa ee somalilan shil gaari ayaa ka dhacay galbeedka hargeysa waxaana ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah kuwaas oo la tilmaamay inay aada u burbureen maadaama ay ka hoos mareen gaariga ciidamada booliska hargeysa ayaa sheegay in labada wiil ee dhalinyarada ah ay geeriyoodeen la kalayidhaahdo siciid maxamed cumar samria iyo sidoo kaletaba xamsi qaalida cabdulaahi falaago labada gaari ayaa isku dhacay ayaa kala ahaa gaari yar oo nooca raaxada sidoo kaletaba gaari booyad ah oo halkaasi mareeyay dhallinyarada geeriyootay ayaa maanta waxaa lagu aasayaa gudaha magaalada hargeysa booliska oo dhacdadanna ka hadlay ayaa waxa ay dadka uga digeen inay gawaarida ay wataan ay ka kaxeeyaan ama ay ku wadaan baxawaara sare taasi oo sababi karta khatar nafeed oo soo gaari karta dadka markaasi gaar kaxeynaya hargeysa iyo guud ahaan somalilan waxaa ka dhaca shilal inta badan sababa khasaare iskugu jira dhimashahiidhaawac waxaana ciidamada kala duwana booliska somalilan iyo kuwa ilaalada wadooyinka ay ugu baaqaan dadka kaxeynaya gaadiidka inay marwalba ka taxadaraan nafsadooda wara dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho maanta ka dhacday agaarkiiisgooska tarabuunka ee magaalada muqdisho taasoo loo geystay gabar ardayaed aheyd oo maraysay wadadaasi sida ay xaqiijiyeen ehlada marxuumadu lagu magacaabi jiray muno maxamed xiiri ayaa maanta ku dhimatay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowlada xili ay marayeen wadada warshada caanaha gabadha oo labay labaatan sana jir ahayd ayaa goobta ku geeriyootay waxaana baxsaday askartii ka dambeysay falkaasi sida ay sheegeen ehlada dadka oo warbaahinta la hadlay nabadoon u hadlayay ehlada ayaa ka warbixiyay sida ay ughnu dhacay dilka gabadhooda waxa uuna sheegay in lagu dilay meel ay kamarooyin ku xiran yihiin ayna rabaan baaris dheeraad in lagu sameeyo gabadhaasi waxay ku dhimatay meel kaamira leh meel iyagoo joogaan ciidamada dowlada si xaqdarra ah ayaana loo dilay ayada oo nolosheeda u cusub tahay ayaa la dilay ayu yiri nabadoonka isagoo sidoo kale ka warbixiyay xaaladeeda waxbarasho ayuu sheegay in marxuumada ay sanadkan ka qalinjibinaysay jaamacada soomaaliya balse saaka la dilay boogeeda qalinjibinta ayay diyaarinaysay waxa u dhimanaa wax yar xitaa jaamacaddeeda waxa ay u dhammaystirinaysay ayuu yidhi sidii ay mustaqbalii horumar u sameyn lahayd ugu dambeyn waxa uu nabadoon ku sheegay inaysan aasi doonin meydka muno inta laga soo qabanayo dambiilayaasha sidoo kalena loo horkeeni doono cadaaladda hadda waxay ku jirtaa isbital madiino la aasi maayo ilaa aynu ku helno gacankudhiglayaashii dilay xaaladda mar mar kadambeysan waay sii xumaaneysaa halkaas ayna ku jiri doontaa muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca daliil ay geystaan ciidamada dowlada federaalk soomaaliya kuwaas oo u geysanaya dadka rayidka ee isticmaalaya wadooyinka rasaas inta badan ey furaan ciidamada milatariga soomaaliya sidoo kale kuwa booliska waxaa ku dhinta dad shacaba balse maxkamada ciidamada qalabka sidii guud aan madaxweynaha jamhuuryada federaalk somaliya xasshekh maxamuud ayaa horey uga digay ciidamada kala duwan ee sida macnadarada ah rasaasta ugu furaya dadka rayidka iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tilaabo ka dhan ah ciidamadaasi dofbdugu dambeyntiin golahaammaank ee qaramada midoobey ayaa cambaaray weerar ciidamada irl a ku qaadeen shaqaale ka tirsan qaramada midoobey oo marayay marinka gaz waxashet qaar kamid haqaalaheeda lagu dilay marinka raa war ka soo baxay qaramada midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamada yahuuda ay weerar ku qaadeen gaadiid sidee qaar kamid ah shaqaalaheeda samafalka ah kuwaas oo marinka khaza marayay gaar ahaan dhulka reer falastiin weerarkaasi waxaa lagu sheegay in shaqaalahan loweeraray ayla socdeen gaadiidka qaramada midoobey ana ku socdeen xarun caafimaad oo midooda yurub ay maamulo kutaalo marinkarafax qaramada midoobe waxa sheegte in weerarkaasi oo ciidamada yuhuudda ay kageysten ku geeriyoodeen mid kamida shaqaalaheeda kuwa kaletan ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada yuhuudda israel kama aysan hadlin eedda qaramada midoobe hase ahaatee muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday ciidamada yuhuudda oo gaaray goobta weerarku ka dhacay guud <goda> ahaan daawadeel intaasan kusoo gabagabeyneynaa wararkii o ad kala socoteen warbaahinta hiiraan online nabadiyo warsan